السلام عليكم أصحاب توائد السلام الأمانتين ملك استأذن كأك جوتين سود وادا كوس سود وادا فايز سول ما أنتو حنو هاي ماسك إندها أو تلقلني أو إندها قاسو إيه إن ماسك وحوي خفيف ناعم إيه أو إندها لو تلقلني أو إندها كقاضي سمد مذوقة إيو بركة قد قد كإندها سدوك لا تجاعيد كإندها مرك أي مين تأي شتان مين تأصابتو إن قصلك أو كله وحصرني كقاضي سأيك ندي في نساء ما شاء الله ماسك دوجي لو تلقلني وحوي أصحاب تأين إندها ملا مريو indhaha waxa way skin kooda khafiif way sida skin ka oo wajiga ma aha indhaha waxay leeyihiin maskad qas ah oo loo isticmaalo laakiin waxa way maskada wajiga indhaha ma xamili karaan marka maanta waxaan rabaa inaan idin la qaybsado insha Allah mask khafiif naacim ah oo indhaha loogu talagalay marka soo dhawaad walaalahay qaaliga ah marka hore video inta ugu gudub gelin hadii aanu cusub tahay soo dhawaa fadlan channel subscribe dhe bell kan on ka dhigo si video cusub aan soo gelino ay si toos ah kuugu soo dhacaan asxaabteed hore ila joogtana waxa leeyahay video ga like dhaha like tan ka tigna insha Allah like tahay maamina share dhaha gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina aad iyo aad aan kaga mahadcelinayaan dhamaantiin asxaabteeda soo dhawaada waatana asxaabta alaabtan yar way waxa u baahanahay maskadu waxa way mask aad u fudud oo ma sha Allah faa'al ah oo si fiican u shaqeynaysa waxyaabaha aan ka sameeyay waxyaabo oo yar oo iska basiid ah ma sha Allah meeshan waxaan ku heystaa hal qaado oo flaxseed ah ama qoondar ama saliid carabiga waxaa lagu dhahaa bizril kutan marka waxaan ka isticmaalayaa hal qaado oo weyn waxaa kaloo isticmaalayaa green tea ama shaahiga cagaaran shaahiga cagaaran waxaan ka isticmaalayaa hal qaado oo weyn waa kana shaahiga cagaaran ay shaahi oo ku yaal shaahiga cagaaran noocyo badan ku imaada ay shaah oo ku yaal oo shaahiga cagaaran ah marka hal qaado weyn aan ka isticmaalaysaa waxaa ku qasayaa marka bakeeri caana ah bakeeriga marka kulligiis ma kuuda gidinayaa bakeeri caana oo waxaan isticmaalayaa oo rubac dhiman haddana isku qasaya si fiican isku dhex gelinaya kadibna waxa way madbaxaan tageyna ama jikada waxyaala dabka kusoo karina markaas waa kana asxaabta haddana dabka digsiga soo saartay marka waxyara karinaya dab gaaban aan ku karinaya waxyar leh ilaa oo kareem oo ka noqonaya iska qabsanaya sugaya kadibna waxa way dab badan bama u baahno waxyar adan sugaya ilaa oo iska qabsanayo kabacdina waxa way dabkan ka dibnaya insha Allah wasla soconayna aanan waa kasa bakeeriga intaas kareeba yacni waxaa ku shubay bakeeri oo rubac dhiman meelahaasa ku shubay haddana walaaqaya waxyara walaaqaya marka waxyara u sugaya intoo kareem ka noqonayo kadibna khalaas waa markaas maskadeena diyaarino taa insha Allah dabkan ka diminaya masha Allah asxaabta waxa way labada shay maanta isticmaalayno labadoodaba indhaha aad iyo aad ugu fiican yihiin green tea-ga waxa way waxa ku jirta in maada la dhahay kafeyn waxa way bararka indhaha aad ugu fiican yahay dhiig oo socodsiinaya bararka ka khafiifinaya marka indhaha hoostooda sidoo kale madowga indhaha galana waxa way u fiican yahay aad ugu fiican yahay madowga indhaha waa ka qaadaya in waxa kale u fiican yahay xasaasiyada indhaha gasho iyo infection-ka iyo waxaa sidoo kale u fiican yahay green tea-ga masha Allah indhaha aad u qurxiya aad ugu fiican yahay khalas way haddana asxaabta masha Allah maskada in si fiican isku qabsata kareem ay noqotay bis way haddana marka saan ay noqoto khalas way marka dibku waa ka diminaya waatana haddana maskada saan ku soo baxday dibka markii aan kasoo damiyay ka bacdina waxaan sameeyay waa soo miiray marka kuleelkan ku soo miiray waxa way hadii ay qabowdo waa fadhiisanaysaa ma miirmayso marka waxaa la rabaa intay kulushahay in la miiro aniga dabka markii aan kasoo dejiyay ka bacdin hore ayaan ka miiray haddana waatana saan ku soo baxday maasha Allah kareem ay ku soo baxday haddana waxaa meeshan iyaalo oo ku dirayaa vitamin E oil oo laba dhibcood leh eh waxa waaye ma ka bedinaya vitamin E-ga laba dhibcood bisa ku dirayaa haddii vitamin E-gan aa haysan waxaa isticmaali kartaa vitamin E capsule aa isticmaali kartaa labadooda isku mid waay isku sii u shaqeynayaan marka capsule-kaas aa u isticmaali kartaa flaxseed kaasna maasha Allah sidoo kale waa isna wuxuu u fiican yahay madmadowga indhaha galo bararka indhaha galo waxa way dhiig oo socodsiinaya asagana waxaa ku jira vitamin E aa ku jiro waxaa kale ku jira omega 3 saliida omega 3 aa ku jirto maasha Allah saliid waxa way aad iyo aad u fiican wuxuu kale aad ugu fiican yahay laablaabka indhaha galo indhahana liisho ka dhigaya indhaha waa feereynaya maasha Allah waa taas asxaabta maskadeena maasha Allah ugu dambeystii sasay noogu soo baxday maask waxay noogu soo baxday oo isheysato oo maasha Allah ah oo creamy ah daladaana hadda soo diyaarsaday oo nadiif ah oo creamy-ga dhammaan si fiican u soo dhaqay oo si fiican u soo qalajiyay
marka adii dhalada ku taalo aa ku shubanaysaa ama caag wixii ku yaal markaas aa ku shuban kartaa, laakiin ahaam shay waxa waaye inaa markaa dhaqatid aa qalajisid oo si fiican aa u qalajisid kabacdina aa ku shubatid insha allah. Maaskadan waxa waaye talaaja u baahan tahay, laazim talaaja in la geli waayo, inna waxyaabaha aan ka sameynay waxa waaye cunto waaye banaanka ma lagu dhaafi karo. Marka talaajadaa gelinaysaa isbuuc waa ku haynay isbuuc, kadibna waxa waaye mid kale oo cusubaa samaysanay. Isticmaalkeedana waxa waaye maalintii laba jeer isticmaalaysaa, habeenkii isticmaalay, maalintana waa isticmaalaysaa. Marka isticmaalaysidna marka hore waxawaaye wejigaa iska soo dhaqaysaa, wejiga markaa iska soo dhaqadid kadib waa marsanay maaskada. Si khafiifa marka u marinaysaa kor iyo hoos waa marsan kartaa, kadibna waxa waaye waqti dheer ma ku haynaysid, yacni ma ku qalajinaysid, 10 daqiiqa ku haynay, 10 daqiiqa kabacdina waxa waaye waa iska dhaqaysaa. 10-kaas daqiiqa oo ku haysadaana kugu filan laba jeeraan isticmaalaysaa habeenkii iyo maalintii isticmaalaysaa. Habeenkii intaa seexan ka hor aa weliba si fiican inaa marsatid oo 10 daqiiqa aa ku haysid, kadibna iska dhaqdid, kadibna kareem aa u isticmaashid, kareemka indhaha. Kareemka indhaha haddii aa haysatid kareemka indhaha u isticmaal. Kareemka indhaha markaas haddii aa haysanna waxaa isticmaali kartaa saliidda looska. Saliidda looska waxyaroo khafiifa u isticmaalaysaa marka aa kula masaajeynay. Markaa ku masaajeynaysid waxaa u isticmaashaa farta yarta, farta oo ku xigta, fartaas waa farta oo daciifta ah oo indhaha loo isticmaalo. Kula masaajey marka. Inshaallah waxaa rajeynayaa asxaabta maaskadan inaad dhammaantiin aa ka wada hesheen oo ka faa'iidi doontiin. Brobey inshaallah maaskadaanetood waa ka heli doontiin, waana idin cajabin doontaa. Aad iyo aad aan ugu mahadsantiin daawashadeen quruxda badan. Inshaallah waxaan noo ballan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.